wadada wax badan bay u baahan tahay, ciidan bay u baahan tahay, xoolay u baahan tahay, haddii hagaajin bay u baahan tahay, dowsirtu samayn bay u baahan tahay, gacanta haddee lagu haya. Mar alla markii ay xumaatoba waxa kharashka gala waa $1,000, waa si markii sideedaad markani inta la sameeyey. Howlo badan baa cid ka gaadhay dowladdu, dee waxay un bixisay bahashaa iyo waxgoodaysa, laakiin baasiinka iyo markay xumaato farsamada la farsamaynayo iyo shaqada midna shaqo kuma leh. Si wanaagsan waxaad adeer nooga warantaa. Hadda waxaynu joognaa wado cusub oo la sameeyey intii roobka dabadiisii, hase yeeshee wadadii hore ee aanu soo marnay way burburtay oo roobkii da-ay ayaa googooyey daadkii buuraha kasoo dhacay. Sidee wadada wax looga qabtay? Maxaase iska bedelay markii hore ee aan waxba laga qaban amase la samayn iyo haddeer? Waxaa iska bedelay, dhulku wuxuu ahaa dhul iska adkaaday oo aan laga shaqayn, laakiin markii laga shaqeeyey ee dowsartu gashay, dhulkii waa jilcay. Ciiddii la gooyey ee la dhigay, ciiddii baa daadkii qaaday. Ciiddii markuu daadkii qaadayna haddan gacanta cidi kuma hayso. Markaa intii hore la sameeyey waxay doonaysaa ku celinmisana laga shaqeeya oo gacanta la saaraa. Iminkana waa lagu kala dareeradoo cidi ma wada joogto. Waxaa jooga waashmaankii ilaalin jiray iyo ninkaa samaynaya iyo ninka ku shaqeeya maalinta ay kacdo, intaasun baa joogta. Haa, si wanaagsan. Taariikh badan baad adigu halka ku nooshahay. Degaan baabaan ku ahay. Haa, taariikhda aad ku noolayd, marxaladihii ay wadadu soo martay, nooga warna adeer. Marxaladihii ay soo martay waxa weeye, anigu ooshan iyo toban jir ayaan bilaabay. Maantana 58 baan ahay. Intaa is baan ku shaqaynay, waa ku tuburacay wadadaasi inay hagaagto oo magaalada gasho. Intaa shahiid baan ku ahaa, rag badan oo ila mid ahaana waa jira. Waxaa jira rag ka shaqayn jiray oo haddii alwaayeel ahaa oo haddii alxaaji cawid maxamed ka mid ahaa oo markii lacagtii ku go'day raashinkii dadka xeeladiisii ceergaabood 80 ahayd u iibiyey, u xaraashay gurigiisii. Wuxuu ahaa intaahe 12 albaab buu ahaa, 12-kiisii albaab iyo heelkii xooluhu fadhiisan jireen. Markii uu deymoobay oo ku deymoobay waa u xaraashay. Waan gartay. Kan ugu shaqo badnaana kaasoo ah. Waan gartay. Waxa weeye intaa kale nin aan ka shaqayn oo gacanta saarin oo maal gelin oo murugiisa gelin oo haddii albelaya intaa wadin ma laha raggaasi. Welina waa qabyadi. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay noqoto maanta dhammaanshaheedii iyo quruxdeedii. Dadweynahana waxaanu leenahay iyadoo sidaasa oo ah idinna u maqan tihiin, dee markaa ogaada odayaasha ka shaqeeya ogaada, wadada ogaada, haddii alabeley mid kalaa ka horeysa, waxaa ka horeysa wadada qura maha arrintu. Waa dal, waa degaan, waa dekid, wax badan bay u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay. Ka waxaanu leenahay dadweynaha degaanka ee reer Xiisa ama dadnimadaba ah, ilaa nin waliba wado waa marayaa, inay halkaa yaa dee aad nooga kaalmeeyaan. Intaasun baanu rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Okay, adeer, aad baan ku salaamay.